dowladda imaaraadka carabta ayaa baabisay qorshihii ay saldhig military uga dhisiisay magaalada berbera waxaa siyaasi maanta wariyay wargeyska the national ee ka soo daxa dalka imaaraadka wargeyska ayaa qoray in dowladda imaaraadka carabtu ay saldhig military ku lahayd dalka eritrea tan iyo sanadkii 2019kii hase yeeshee ay ka laabatay qorshihii ay saldhigga kale uga dhisiisay berbera wargeyska the national mashaacin wax sabab ah oo loo joojiyay qorshahaasi sidoo kale nanu bixin wax sharaxaad ah baarlamaanka somaliland ayaa 12kii bishii february waxa uu si aqlabiyad leh ugu codeeyay heshiis dowladda imaaraadka carabtu oo ogolaanayay in saldhigga ciidamada cirka iyo kabada ah ay sameysto magaalada berbera qorshahaas ayaa waxa si weyn uga hor yimid baarlamaanka soomaaliya oo isla sanadkii 2017 ee siixiyay mooshin ku amray imaaraadka carabta inay joojiyaan dhismaha saldhiggaasi kana daxan magaalada berbera madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa 12kii bishii september 2019 shaaciyay in garoonka berbera ee militariga imaaraadka carabta loo beddelay qoraashaab taasi oo markii ugu horeysay muujisay isbeddel ku yimid qorshihiisa imaaraadka hase yeeshee muuse biixi cabdi ayaa maalin kadib hadalkaas ka laabtay isagoo sheegay in xukuumadiisu aysan marnaba ka bixin heshiiska ay hore u la gashay dowladda imaaraadka carabta balse laga maarmi waay in qoraanka berbera loo isticmaalo mid shicib ah amse muuse cabdi xamse dalxa star tv